Soomaali badan baan badbaadiyay dab ku dhici lahayd, xagga ilaahayna dembi geli lahayd baan badbaadiyay anu. Maxaa tiri war maxaa tiri maxay maxay maxaa tiri waryaha kolkaanu Soomaalida aan badbaadiyey dar ilaahay baan u badbaadiyey. Waxaani Soomaaliyey meeshan dulmi baa lagu wadaa canfar, ma dulmigaad ka qayb gelaysiin baa yidhi. Xagga ilaahiyna ma helaysaan, aakhiro meel ma helaysaan, adduunyadana kuma faa'iidaysaan. Soomaalidii beenta inta loo sheegay soo gurmadaa la yidhi dhexday ka wada noqotay. Odayga si fiican baa loo dhegaystaa, maasha allah, maasha allah. Odaygan Soomaali si fiican bay u dhegaysataa, waayo Soomaali inay dhegaysato inta dad ay la soo hadlaysa ele war ninyan waxaad tahay ummad baad badbaadisay Soomaali la yidhaaho iyaduba maaragtay iska maaragtay waxaysan baad badbaadisay ilaahay haku adigana haku badbaadiyey ilaahay. Waayo Soomaalida haddaadan aad u hadli lahayn maanta canfar canfar baa lagu duuli baa la odhan lahaa, dabkaasaa la geli lahaa bay yidhi. Oo adigu maaba iska baxdi, adigu isagoo ay dhegaysanaysa, isaga way dhegaysani kulaha cidima kuma dhegaysa. Warta hadda idinku waxba inaga khaldan ma ogtahay, adigii baa meesha ku jira ma iska baxdid, adigii baa dhegaysan oo cidima kuma dhegaystaad leedahay. Lifekayga daawo inta dhegaysa 10,000 baa dhegaysata haddaan ka baxaba. Within minute hadda wuxuu gaari doonaa 5,000 buu gaari doonaa within minute ina la dhegaysto, saasaad ku garanaysaa. Soomaali si fiican bay dhegaysataa. La isoo wacaa la yidhaah war nin oon badbaadaa tahay adigu baa layidhi. Haddaadan maanta adu af Soomaali intaadan soo gelin 4 sano aadan ka hadal Soomaali halaag bay dhex geli lahayd baa layidhi. Dhalinyaro Soomaaliyeed bad badbaadisay baa layidhaah. Waa runtood, waayo anigu lifekii ugu horreeyay af Soomaali ku hadla aniga ahayd Soomaali ee ummadda Soomaaliyeed si fiican wax ugu sharaxay. Hee adigu ma qoti baa tahay, maxaad ii dhegaysanaysaa? Adigu ma qoti baa tahay, maxaad ii dhegaysanaysaa? Anigu qotidu ay dhegaysatay ma adu iskaga baxdi, qotina ma tihid, canfarna ma tihid, maxaa kolkaa ku dhex dhegay meesha? Ciil baad u dhimanaysiin moogtahay, wallahi ciil baad u badqinay, ciil baad u baqbaqtay. Odaygani meel kasta oon aad maaragtay aad joogtaan waan joogaa anugu, runtaa nii sheegi, runtaa nii sheegi. Maanta gurguro hadday Soomaali u gurman weydo, oromana u gurman weydo, canfarina u gurman weydo, gurguro maalin cad baa la liqi. Runtaa nii sheegi, canfari kolley way u gurman kolkay ay maaragtay ay soo dhaafisa waxaa ilaa kolley waa laysoo dhaafinayaa, kolka laysoo dhaafiyo canfar way u gurmanaysa, taas iyadoo shaki kuma jiro, waayo qabiilo dhan oo gurguraha canfara dhegayso, qabiilo dhan oo gurguraha canfara. Canfari kolkaysa soo dhaafiso de maxaa gurguro iyo canfar iyagaaba xuduud lemaha? Gurguro iyo canfar xuduud bay leeyihin. Canfarta iyo oromadu inay gurmanayaan taas iyadu wax iska cad, waa loo gurmanayaa, oo oromana way gurman, canfarna way gurmanaysaa. Laakiin gurgurow ma qayliyaysaayo ma odhanaysaa, war iga ridaay ma odhanaysaa. Ilaan waraabaa ku qaatee, war waraabaha iga ridaay haddaad odhan weyd yaa kuu soo gurman. Qof iska aamusan idaha waa aragtay, idaha iyo riyuhu isku mid maaha. Riyaha hadduu waraabuhu qabto way ciyaan, caac bay yidhahdeen. Reerku way kacaan oo waa laga ridaa, idaha laakiin lagama rido. De ida way aamusan yihiin, laxaha waa taqaanin maaha canfari, laxaha laxaha. Iduu way aamusan yihiin, waraaba hadduu qabsado ma ciyaan, reerkuna way hurdaan ma kacayaan. Laakiin neefri ah haddii uu waraaba qaniino isla markaaba cabaad buu kusii daynaya, reerkii oo dhan baa kacaya, warka rida warka rida warka rida dhinacan iyadoo dhaawaca laga oo nafteedii ku jirto yaa la helaya. Iduhu laakiin noo ma hadlaanba, ragdooda un baa la arkaa meeluu ku cunay, uuskooda un baa la arkaa oo la yidhaha halkan uu ku cunaa xalay. Gurgurow idaha noqon aanan ciyayn.
ollaan iyatu abbaan dirmatada oromadu sheegaysa waa taa weyaan. Gurgurow sidii idihii waraabuhu kolku qaato aan maaragtay la tegayo un ha noqon, sida riyaha noqo. Waay riyaha waa laga ridaa, waay cabaadaysa ridii marku saa u qabto, isagoon xitaa qaniininba waraabuhu iyay sii cabaadaysa. Waxay garanaysaa in waxaanu waraabaya, waa laga ridaya. Maad dhegayso, haddaad laakiin sida idaha aamusnaatid, idaha cid ka rida waraabo male, wuu qaataa wuuna iska cunaa. Waayo de iyagaa qaynin waay. Gurgure maanta wuxuu u baahan yahay qaylo inuu qayliyo iyuu u baahan yahay. Uu yidhaa war iga ridaay, war la iqaaday iga ridaay inaad tiraadiin gurgurow iyaa loo baahan yahay. Oromaa kuusoo gurman, waxaa kuusoo gurmanaysa canfar, labadaasiba way kuusoo gurmanayaan. Haddaad laakiin sidii idihii aamusnaatid, lax dhukani col iyo abaar midna ma oga baa layidhi. Idahan taariikh badan bay leeyihin moogtaan. Sheer habay canfaray, lax dhukani col iyo abaar midna ma ogaba, laguu sheegaya waa taasoo kale. Baraad dhegayso, waraabaa kula tegay oo kuli qaya iska rid. Walaalaha canfarta way kuusoo gurmanayaan, walaalaha oromo way kuusoo gurmanayaan, cid kastaa kuusoo gurmanaysa. Maanta dhulkaagii baa laleeyahay anaa iskale, anaa le baa laleeyahay. Haddii la odhan lahaa waa dhul gurguray, waxba kaama dhigteen, lama odhanayo waa dhul gurguray. Annagaale baa lagu leeyay, annagaale. Waa dadkii aad walaalnimada ku keentay ee maaragtay waa masaakiin maaragtay meesha ha sadaqadaystaan aad tiri eed meesha keentay baa maanta intay dhargeen oy dowlad noqdeen dhulkaagii iyo adigana meeshaba kaa saaray. Waa tacanfar lala rabay weeyaan. Canfar le saasaa lala rabay matani waa way diidta canfar. Canfar way diidtay, weliba way soo socotaa talaabada canfarta weli weeyaan. Sheekada canfarta waa weli weli way u soo socotaa, waanad arki doontaan. Haddii la arki waayo yacni ta ka dhacda waad arki doontid. Ilaa haddaad eregtay alxamdulilah rabbilcaalamiin aad tiraahid baa loo baahan yahay, bishukri lillah aad tiraahid baa loo baahan yahay, ummadda aad iska nabadgelisid baa loo baahan yahay. Ilaa nin dhergay oo meel kasta ku dhuusaya, meel kasta anigaalad haya, cirka anaale, dhulka anaale, maxayga anaale, cadaabta anaale, waxaas le bal ka waran. ilaahay garan weyday ila ilaahay waa dheragka ilaahay inuu ku seejiyo maaha, dheragu waa inuu ilaahay ku garansiyo. Kolkaad dheragtid waa inaad ilaahay garataa. Samaroon anaale, isaaq anaale, maxay anaale, canfarna anaale. Iarkay iarkay iqariyay bay ku dambaysaa. Anigu runtaan idin sheego, dhiilkii wuu buuxsamay wuuna daadanaya hadda. Dhiilkii dembiga iyo dunuubtu intuu buuxsamay iyuu daadanaya. Waanad arki doontaan haddaad sida juntaada maanta la raaraadinayo la idiin raaraadin waayo. Ani Axmed Bashiir Been baan sheegay, ila juntaa baa tihiine, juntaadan waa la shaqaysanaa baa tidhahdeen ma? Hadda iyo Itoobiyana baabkiina ay furaysaa, liiskiina haddaa la furaya. Juntaana waan la shaqaysanaa, juntaana waan la shiray, maxaa maxay ilaa kolka horba juntaa baad ahaydeen moogtaan. Baad dhegayso, haddii sida juntaada la idiin raadin waayo, Axmed Bashiir Been buu sheegay. Baad dhegayso, Allah ya barak canfar biibal, Allah ya cizag canfar biibal, ya ilaahay ha isgarab taaga canfarta.
لا في عرب ما قرنسانه يعني نجد ده في عربي جاي في عربي اللي سكوت في سكوت في خمسة مالجي بعد سكوت في حنيني خمسة مالجي هي بدنا سكوت في حنيني بالعربي جاي نجد ده أي إلى يا بركة يا عنفر إلى يا قرقارة عنفر إلى هي عزة يا عنفر تانا نقولها نوا تاويا الله يعزك عنفر الله يخليك يا عنفر حقا من الله إيه كإيمان إيسا الدم بيجي وبو حسبي دم بيجي ديلكي دم بيجي وبو حسبي ودعضنا يا حدا قول بان الرجين إنه أمد عن فريد والله قول بان الرجين إنه وين ولبنا إسقرب تاقع عن فر صوماليه مغلى عن فر إسقرب تاقع كنت هداد دوني سين عن فرس قرب تاقا في تندن جيس كافريكا كدالتي ماشي ويكبح حيسا إلا في تندن كدالتي جيس كافريكا وحن وفي تندن موقتاي اس قرب تاقا أمتا عن فرس هي لي يهونا سي أمتا عن فرس حق تاسو فريا دين تنا تاسي فريسا نم بري كو شيغان دونا او بري انا ابا كولك كو اورن دونا وحا اسك غرب تاغ تاير ويلشي سومالي دو غادن كو تام لا قات ويلشي او غادن اي ما دبر كلا غودا توغتي اي ميد كود الى حد ان لاسين عن فربا است كو ورما الى ما نغو داري ويلشي او غادن عن فربا است انتي اي كريسي dabar ka laga wada toogtay la is wareysanaya haye war ma yeesheen intii war inta waan bil qaysanay in kale ma soo socota falxmadi ku dhacday wiilasha ogaadeen waad arkayseen ogaadeen maanta wallahi ogaadeen cadu baqtisan yahay ogaadeen cadu baqtisan yahay meel uu mara garan lahay si alla si ay yeelan bay garan lahay ما وحان كمودي مسوح هاد نقطه بي تاغين اوغادين مانت ما وحان كمودي مسوح هاد نقطه اوغادين ساسو تاغين والله عيل بي هلكا جوغان انا عيل اللي يجي اسكداد ويل شو اوغادين مش كنت ويل قوم باين ويل القاريه يي مش كوي مصطفى عجر بالوكاس مانت واحد مصطفى عجر هذا قاعد ماركيسين مصطفى هوس بو فورس انتو دابا كا قبصدي هوس فورس كشفادي هو وينيت يا كو دحداي مصطفى يو ان ما عرفت مصطفى وحا كدنبيه موقت رك ان دغال جلين او لعد انت لا اسو كان لاغو لاي كوار وري لا غفرت وكا داركيس عن فرت اي قبطت ماشي وحا لاغو قبطت يعني ماشي وري لو بوليس كلاغا فورتاي ترينا واكي لاغو قبطاي ترينا لاغو قبطاي واركايسين ليدكا دياردا قوري ليدكا دياردا ترينا لاغو قبط كوي كفورتاي لو بوليس كاي لايين هذا ما غورمر دي ساعات ديتول ما تاغي ساعات ديت او غادر ما تاغي ديت وي لو غادر انو كو دمنينا وان وان هو سان ودكي كو وبانو با هذا اللي قيسو ورغرغرو غرمدا غرغرها مانتا غرمد او باهن هداد اوغادين او غرمنيسيد هداد اساق او غرمنيسيد هداد سمرون او غرمنيسيد غرغرها مانتا غرمد او باهن لليقي نحو يجي دودان تكرتا مروديغا لقدان صوت طفله هاي قبل يو كو قبل takarta maroodiga liqba iyan soo tufleeyahay buur doodan gurgura waa takar ba liqbay haddad gurmad iyo ay inugu jirto ehelnimo iyo islaanimo gurgura u gurmada
أحمد بشير أو قرأة تياك وقرا كان اتكلا أو كاذش ولا ينجي بل سوما علي ذا انت الله يفقل يسوح قرقر كان لمعركة مجر بي بي سيبا ورئيس اللسين أنا قالوا ولا قد دريو ولا قد دريو وحاهم بالآخرين يا دباتة قرقر ماشا كوهايسة اتكال ليس ولي مدركة لكن هذا أحمد بشير بقال لأنه حقوق البني هذا كانوا هذا وما أردت وحنا هو من رأي أكتيفيست بان هاي وحن قال لك الدول من أردن بانوا هذا قرر ما أنت واد دلمي هاي يا أو هذا موقعين باو هذا ميساق باو هذا مسمرون باو هذا يا أو هذا يبلوك هذا يا سو محينا أرامي كل جيران باش أرامي ويو هذا دونتا أرامي يدو ميلوي كمرين دونتا تسواسك عادي ورغرغر دولكيسيبا مانتا ليه انغا عليه ما انا حدلي كران حتى ما اورن كريا انغا دولك اسكال ما اورن كريان هورس الله انغا عليه ايرر بالله انغا عليه ملكا جبد بالله انغا عليه ام بي كي بالله انغا عليه بلكا ورما اوي وركي دنا امارت وبياش سا ودخ مشاحيين عنبها موسكا خضارت النوع كست اي كسو بعين ايقان اسكيب سدا وبد كي قرقروا ايكا قاجي سيين حتى درع كما يستان بعد نقيزو بربل هلو قرمدا قرقر اما افوقو قرمدا اما عدين لبدا مدنو قرمدا لكن كل كواحا ليدي ومارت ريركو مركا اي مارت قيلدان دال بدان با لو قرمدا رير ان قيلدان بدربني يا سي لو قرمدي تاس ايدنا يا ايدنا ميش تال الا حداد قيلدا لو ارك ديبك ديبك كو هايستين غرغرو waxaa laga laaya qeylo war qeyli ha hay sagal qey haddaad adigu aad tiraahdo wariga gaaray baa laga soo gaara laakiin haddaad adigu aamis balaayada la qarsato way ku qarsataa bal gurgura balaayada uu qarsaday baa qarsatay isagana badajoo soo obeyso gurgureen wada hadalay si fiican baan wada hadalay dheewada hadalkoodu ma arto wax ka soo qaad male dhowr jeer baan wada hadalay macal dhalinyartooda ilaa hadda wax ma aragtay shaag rugmanaya lama arkin wax haystaan anagu ma garanayn dowladda federaalka Itoobiya way u qeylisan karaan way tagi karaan oo odhanayaan anagu dhulkayaga anaga iskale cidani anagana lama le ana laga kaxay way odhan karayaan maxay federaal u tagi laayihiin oo ma aragtay federaalka Itoobiya u leh heshiin laayitaa in la ilaalo Itoobiya fiican maanta Itoobiya qabiil kasta federaalku tagaa uu ka daawiyaa kuwan waa arkaysteen dhulka canfarta markii ay ku dacwinayeen in albaabadiiba laga xidhaadisaba oo la yidhi adeer hano soo gelin inaga baxardo aakhiritaanka albaabadiiba laga xidhay xitaa adeer faraf albaabka soo xidhay oo yidhi adeer fidnadaad meesha wadaa anagu ma garanayaa aan ma aragtay gobolka fidnada aniga fidnada ay ila iman inuu yidhi adeer faraf uu ka soo xidhay gurgure maxaa u diiday inuu federaal tago oo uu federaal la hadlo maxaa u diiday لحير بعد ولا هذا والله اللي كرتاه هذا كيسو أنا هو دولة دوي دقيستا نمن مسؤولين على إيه دقيستاني محاني شيء جي تأكدوا عن فرحة دي لقاعد أحمد بشير بهم بشيء دي ملاين تي أنا هو أرونا إيه صدق هذا سنة دوت دولة إيطاليا مسؤول تاكل مسؤول اسمه ينتقل تاكل odagan ahmed bishir waxa ay sidin oday yar halkaan soo galay iska yar hadal dad way sidin muuten sida barro kale di boodi sidin muqday aan no am ka soo galay aan si rafaan iyo dosku yar tufi aan isku yar tufaan ugu nay baad rigiso aniga rag masuulina i dhageysta baad rigiso contact aan wada leenahay wada hadal maxaan idin odhan jiray taa ka yar oo dhul canfar hadii la qaado axmed bashiir been buu sheegay idin ma la oran
wariyaha erar baad joogtaa maaha, kuwa erar jooga dhalinyartiina kiciy oo adeerayaal wax isku fala dhulkiini baa laydigu sheeganayaa erar baan jooga baad leedahay. galantan kusoo qabanaya, galantan soo barnaamij ka gurgura, galantan ugu soconayaaye, galantan kusoo qabanaya hadda kuma soo qaban karaye. muxuu ah magaciisa bal kaad magaciisaan iska eega, war magaciisa cadceed bay hayse bal sugaad magaciisaan iska eega, magaciisa ma arkay cadceed ba hayse oo loobigii ma akrin karay. ha cabdillaahi war ma tiida ayay iga dhaafo gurgura buux la baxa ma arag hay sheekay ku naca shalay ko mid baa yidhi gadabuursi baan ahay oo axmed bashiir waan soo dilaynaa, mid ciise aniga ciise iyo maaragtay mid gadabuurse ayaa soo dilaya axmed bashiir buu yidhi. barra wuxuu yidhi waryaha halka aniga igu gelino maxay war waa la ii seef gariyay arrintii mugta sheekada waa la ii seef gariyay mugta masamaroon baa intuu ciise raaco yacni wax la cuni been maxaad beenta u sheegaysay waa laydi yaqan buux lama baxaan gurgura buux la baxaan weli maarag wariyaa buuxo haddaad gurgura tahayn adduunku isbedelay ma nin samaroon ayaa axmed bashiir dilaya no way ma odhanayaa waan dilaya axmed bashiir no way waay samaroon anigu waa walaalahay muxuu iga dili yaa nin baa waxaa sheekadaas iska dhadhicinayan hadda waa way yaro ilbaxayaan mugta hadda way yaro ilbaxayaan xiisanimada dhinac bay uga baydhayaan mugta haa way yaro ilbaxayaan waa degeyso samaroon baan ahayo haa wiil isi wiil samaroona iyaa barrow dilaya ninka axmed bashiir yuu ku yidhi moogtaha kolkaasuu yidhi warma kadda halka saamaane halka sidaa odhanine maxay odhanine nin wax dilaay waan dilayaaba bay yidhi qofku hadduu wax dilaya isagoo aamusan buu wax sameeyaa waa xawayaan moogta waxma kala garanayan moogta anu haddaan wax dilaya waxbaan dilayaa ma odhanay caadi baan u dhaqaaqayaa waan soo kharajinaa wixii why you don't do like that maxaad taa u samayn weydeen yaa odaygan haddaad khaarijinaysiin waan dilaynaa waan dilaynaa maxaa keenay waa la sameeyaa soo kaca waa la sameeyaa laakiin life baan ka odhanaya waan dilaynaa adigun bay sixiday waa marag aad adigu isku furaysid weeyaan war wadannada dibadda adeer ikhtiyaar buu leeyahay qofku wuxuu doonu taageeraa wuxuu doonu sameeya laakiin qof baan dilayaa haddaad tidhaahdid qofkaasi haddii xitaa adigu aadan dilin stiil xadhigaad gali xitaa adigu ma aadan dilin dar ilahi bu isaga dhintay adaa lagu xidhayaa sharciga ma taqaanin maraykanka galabta gurguray ka shidan tahay ha ka maqnaanina dhalinyarta gurgura meesha joogtiin isa soo urursada galabta yaan soo gali gurgurow taladii aan ku wada hadlay kolleyda meesha kama sheegayo laakiin waxaa laydinlayniga baahan yahay inaad kacdaan dad had dulmi aanu idinma odhanay dhulkiina laakiin u diida no canfar kadeedka haysta maanta waad arkaysin muxuu kadeedka ay ku mudatay waa walaalahayo xoolahooda ha u daaqaan maxay kadeedku taasu ku mutay canfar maanta wiilasha canfareed ee dhimanaya maxay ku dhimanayaan awowyaashood iyaa maaragtay yidhi war waa dad walaaleena ha daaqaan yidhi awowyaashood maxay sameeyeen dadkoodii bay balaayo u dhigeen maanta wiilal canfara yaa geeroonaya ubad canfara geeroonaya maxaa lagu leynaya awowyaashood hadii berigii odhan lahayn no nagala taga meesha hadday odhan lahayn waxani maanta ma yimaadeen gacantaada waxaad ku keentid ya waa laga hubsadaa waa la hubsadaa waxay tidhaa soomaalidu hubsiimo hal baa la siistaa bay tidhaa war cadceed bay qabata xaggaasaan dulkeeda hubsiimo hal baa la siistaa bay tidhaa soomaalidu hubsiimo hal baa la siistaa waxaadan ka hubsan waxaadan hubsan hadhow balaayuu dhalaa ya maalin canfari hadday wax hubsan lahayd maalinka cali caaruf ay wax hubsan lahayd may hubsatay may hubsiima la-aan bay ku dhaqaaqday maanta waxa ka taagan waad arkaysid jabuuta annagaa iskale baa la leeyahay dee annagaa iska maxayga iskale baa la leeyahay halkaasa caada lahayaa laakiin maalinkii hadday cali caaruf raaci lahayd balaayadan ma u iman lahayd
hubsiima hal baa la siistaad waa taa weye. Waa walaaleheen anala daaqay yidhaahdeen, way keeneen daaqii muxuu isku bedelay anaale, daaqii muxuu isku bedelay habla canfareed in maaragtay la laayo, ubad canfareed in la laayo, maaragtay dhalinyaro canfareed la laayo, taasu daaqii isku bedelay. Afka ma yaqaaniin u daaye, qotinimadu waa ammaan moogtan. Jannada allaha ku geliyay weyaan, kolka qoti leeyihin waa jannada allaha ku geliyay moogtan. Af soomaali ma yaqaaniin de intaasay barteen, u daaya ha yidhaahdiin, ha qorqortaan qoti anaa ku wasa beedee maaragtay waa lagu wasaa maaragtay siise waxani waa afkooda weeyaan, u daaya. Hadday maalinka calcarafa ilaahayd, balaayadani maanta ma dhalateen. Hubsiima hal baa la siistaad waa taa weyn. Maxaa la siiyey canfartii, maxaa lagu sameeyey maanta? Canfartii maxaa lagu sameeyey maanta? In la yidhaha dhulka annaga iskale tajooraan ka raraynaa, ubuq baan ka raraynaa, dikhil baan ka raraynaa, dhulkii oo dhan baan ka raraynaa baa la taagan yahay. Waxaa la gaadhay xitaa wiilashoodii wax bartay hadduu minister noqonayo inay g p s lagu xidho. Waan shalli darrad baa idin sheegay soo ma, inay g p s lugta kaga xidhaan. Nin oon ciise g p s lugta kaga xidhin dowladda Jabuuti ma dhex imanayo. Taa ma ogsoontihin? Gebigood g p s baa lagu wada xidho. Mas-uuliinta canfareed meesha joogtood arkaysiin, wax fayow ma jiro. G p s baa ku wada xidhan gebigood, maqal iyo muuqaalle halkaasay taagan yihiin. Waa dembi, dembiga ay ummadda canfareed ka galeen halkaasu socdaa. Laakiin ma lagu waari noo, wallahi inaada ku waarayn. Xaq wuu dilaacay, ooftu ka dilaacay xagga canfareed, oreedi wuu dildilaacayaa hadda. Xagga canfareed ooftu ka dilaacayaa hadda. Xagga canfareed ooftu ka dilaacayaa hadda, waa dhowdahay. Khalaas, beri bay halkan kuwa ciise la yidhaha joogi jira haddii loodhan waayo been baa nii sheegay. G p s maxaa la yidhahdaa buu ku leeyahay ninkan, aad dhegayso jacayl ma jire? Jacayl haa, sheekoy ku nacay, sheekay ku nacay, jacaylku yini imisa abla la jeclaata jira ablaa canfareed ee maaragtay malaa'igaha u eg, hablaa canfareed ee malaa'igaha u eg ee la daawado ee madaxda lagu soo dhaweeyey madaxda Afrika ee shirarka Afrika, ilaa waxaa la keenaa hablaa canfareed baa la keenaay. Quruxdii adduunka ayaa meesha jooga, haddii wax la jeclaanayo kuwaasaa la jeclaan lahaa. Yaa dhegayso? Gurgurow, adigu intaad is iibisid dadkana ha iibinin. Adigu intaad is iibisid ubadkaagana ha iibinin. Berritoole ubad ka gurguro halkee bay odhanayaan annagaa leh? Ilaa horeni meeshii waad iibisay. Rabbin isna ha gurguru, yaa gurgura.